شيرتشرايد oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jir ah ugu wada qabteen masuuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa waxay si adag uga hadleen shir lagu taageeray murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo lagu qabtay magaalada Burca harunta gobolka Togdheer kaas oo ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada waxaanay masuuliyiintan hoosta ka xariiqeen shirkaas oo ahaa mid nabar weyn ku noqday qaranimada Soomaaliland Soomaaliland in qabil qabiil loo kala shiro in qabil qabiil loo kala sheego waa wadan mid ah oo bari ila galbeed imika seelaha indhi oo la hadhi bilaabay muxuu wax kulmiye wuxuu muuqdaa ilaa berbere ilaa burco waxa ka socdaa ya in wada kala ugu kala qaybinayo marka laba reer hadday ay heshiiyeen laba reer oo kaliya intii kale meerka loo diray intii kale waraabo taagba waxaan ku talin lahaa in laga waantoobo oo kambeenkan la wadee kharashkii iyo lacagtii umadda ka dhaxaysay lagu kambeen garanayo ee qabiil lagu kambeen garanayo in la joojiyo mudane madaxweyne mar kale hiilka aad maanta u muusay murashax Muuse Biixi Cabdi waxa la yaabay ama ka shacabka Soomaaliland ku noqotay muuqaaladii telefishinka ka baxayay iyo hadalladii dhifta lahaa ee burco lagaga soo dhawaaqay kuwaas oo safarkaagii aad ku jirtay ee aad ku soo aragtay abaarta isma eegatada ah ee ka jirta dalkeena aad ku soo guuraanaday gobolkaagii Burco iyo gurigaagii Burco oo lale oodo loogu kala rogay ardaydii wada deganaa oo aad adigu madaxweyne u wada ahayd iyadoo hortaada loogu kala abtirinayay ummada alle ku wada abuuray bogcad ay waligood ku wada noolaan doonaan madaxweyne waxaad goobjoog ka ahayd shir ay dabajoog ka ahaayeen wasiirada kuwoodii kula socday intoodii badnayd sababtoo ah iyagoo aan la qabiil ahayn wasiiradii kale ee goobta kugu wehelinayay waxaana halkaasi dabada ka joogay xitaa wasiirada qaar kuwii ku ooyayay guul wadaynimo oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta isagoo ku waayay inuu goobjoog ka ahaado shirkaasi hab qabiil oo keliya madaxweyne ololaha kala qaybiyey wasiiradaadii ku sinaa wasiiradaadii ku sinaa waxa cad inaanu khayr u soo wadin ummadda Soomaaliland ee ku kala nool minseyla ilaa dhaxar madaxweyne daahir riyaalka ahayn markii uu dardaarmayay wuxuu sheegay inuu kugu wareejiyay dal mid ah iyo dad mid ah waxa maanta muuqanaysa in dalkii sii kala tafaraaruqayo calankii Soomaaliland ee lagu midaysnaana uu ku soo ururay in madaxweynenimadii ay hoos harsadaan laba beelood oo keliya oo ka ballaadhan jamhuuriyadda Soomaaliland shirkii caabeed ee ka dhacay Burco gaar ahaan uu fadhiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiiradii iyo runtii waaweynaa ee ay ka mid tahay Marwo Samsam Cabdi Aadan oo runtii waxaan odhanayaa iyada dumar baad ka tahay waxba duudmida kama ogid sansamee malaha 1940-kii si fudud baad u haysataaye waxa ahayd xaalad foolxun oo ka dhacday dagaal ehliyeed in xilligii asl jaahiligii ayay ahayd malay ahayn inaad olole iyo kambeen ka dhigato adigoo wasiiradii ugu waaweynaaya runtii waxaan leeyahay gobolkana xaal baanu ka siinaynaa cunfiga iyo xumaantaana madaxweynaha hortiisa ummadda lagu kala faquuqayo annagu haddaa una bahweynta wadani aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa nasiib darraa oo ayaan darraa in dalka lagu celinayo qabiil qabiil sida ay u bilowdayba xukuumaddani waxay wadayeen qabiil qabiilka kulmiye kulmiye wuxuu waxa laali wuxuu doonayay inuu sameeyo waxa uu harsanayd intaas uu harsanayd inuu dalka baabiyo kaliya uu harsanayd tiina wadadii uu haya annagu inta hadalka waxaan u dhowrin warbal waxba ka hadhi doonay u kaadiya madaxweynihiisa ilaahay ku wareejiyay xilka daahir riyaal ka ahayn ee sida nadiifta ugu wareejiyay maalin sidan oo kala wax loo abtiriyay miidiyaha wuxuu ka yiraa ogeydeen Soomaaliland waxay u baahan tahay wax xukuma oo u taliya ee uma baahna wax u abtiriya shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii dhawaan magaalada Burca lagu qabtay shir lagu taageeray gudoomiyaha xisbiga talada Soomaaliland haye kulmiye Muuse Biixi Cabdi kaas oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirrada oo maalmihii u dambeeyay shirkaasi si weyn looga hadlayay masraxa siyaasadda ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Fantastic Star TV Hargeysa